assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudane hawada sida tooska nooga dhihanaysay halkani waa telefishinka qaranka ethoobiya ku soo dhowaada warkii laantaafka soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya addisaaba waxaana idiin warramaya anigoo ah xamdi maxamuud golaha wakiilada shacabka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ethoobiya ayaa ansixiyey dib u habeyn lagu sameeyey sharciga ganacsiga ee dalkan ethoobiya oo muddo 60 sano ah lagu soo shaqaynayey guddiga joogtada ah ee ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee arrimaha sharciga cadaaladda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ayaa golahaasi soo hordhigay bayaankani lagu cusboonaysiinayo sharciga ganacsiga ee dalkan ethoobiya oo kadib marka ay ka wada doodeenna lagu ansixiyey waxaa kale oo goluhu wax ka bedelay oo lagaga hadlay arrimahaasi aan ilaahday la ansixinayey heshiis dhexmaray dalkan ethoobiya iyo dalka uganda kaasi oo ku saabsan isweydaarsiga arrimaha faldembiyeedyada la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka lixaad ee qaran ee dalkeenna ethoobiya ayaa maanta si rasmi ah u bilowday inkastoo uu qorsho u ahaa in diiwaangelinta codbixiyeyaasha la bilaabo bishii aynu ka soo gudubnay ee yakaatiid 2022-deedii haddana golaha ayaa ansixiyey go-aamiyey hanilaahde in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26 megabit la bilaabo diiwaangelinta codbixiyeyaasha maadaama oo howlihii ka horreeyey ayna waqtiyadii loogu talagalay kusoo dhammaystirmin warku waxa uu sheegayaa in dhammaan dalka oo dhan laga diyaariyey in ka badan 50,000 oo goob codbixiyaal sidoo kale waxaa sidoo kale la diyaariyey la howlgeliyey aan lahaade in ka badan 152,000 oo ka shaqaynaya diiwaangelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale 254,000 oo ku howlgeli doona howlaha la xidhiidha doorashada meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyaasha lagu soo jiidanayo masaajidada kaniisadaha xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitir ah goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka saacadaha shaqada ee rasmiga ah meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne wahagaag daawadayaal weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka soomaaliga ee telefishinka qaranka haatanna magaalada jigjiga madaxweynaha hanraahda safiirka dalka maraykanka u fadhiya dalkan ethoobiya ayaa soo gaadhay magaalada jigjiga mas-uuliyiin ay hoggaaminayso safiirka waddanka maraykanka u fadhiya ethoobiya marwagita baase ayna ku weheliyaan madaxa hay-adda cunnada adduunka ethoobiya stephen weere iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay deegaanka soomaalida ujeeddada socdaalkani ayaana ahaa ogaanshaha baahiyaha bulshada maadaama lagu jiro xilliyo laga cabsi qabo abaare ka dhalan karo gobo ka mid a deegaanka iyo sidoo kale in ay kormeeraan mashaariica ay ka taageeraan deegaanka soomaalida mas-uuliyiintani oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee garaadwiil waal ayaa waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafe moxamed cumar soo dhoweyn kadib kulan ayay wada qaateen mas-uuliyiinta ay hogaaminayso safiirka waddanka maraykanka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafe moxamed cumar madaxweynaha ayaana uga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka soomaalida gaar ahaana arrimaha barakacayaasha ku sugan qolloji oo uu madaxweynuhu sheegay in ay u baahan yihiin gargaar bini aadamtinimo
ugu dambeyn marwaqiita baasi ayaa kormeertay bakhaarka kaydka raashinka ee hay'adda cunnada adduunka ee afka qalaad loogu soo gaabiyo WFP ee ku taalla magaalada Jigjiga waxayna uga sii ambabaxday dhinaca barakacayaasha qulloji si ay indhaheeda ugu soo aragto nolosha ay ku nool yihiin iyo baahiyaha ay qabaan bulshada barakaca ah ee ku nool qulloji waxay kulan la qaateen madaxweynaha xaaladda deegaanka iyo warbixin guud ay ka dhageysteen kadib waxaan booqanay xarunta goobta barakacayaasha qolloji kamkaas baan booqanay iyo bakhaarada cuntada oo WFP ay Maraykanku ka caawiyaan taasoo meelo kala duwan loo diro sidoo kale Somali Microfinance oo hadda ka hor taakulo laga helay Maraykanka lagu aasaasay bilowgeedii hore qayb muhiim ah ka qaateen iyadana way soo kormeereen si guud waxay la kulmeen saddex xubnood oo barakacayaasha wakiilka ah waxay kormeereen xarumaha ay adeeg ka helaan dadka barakacayaasha sida xarun caafimaad iyo meelo kale oo dadka raashina lagu qaybinayay waxay ka wareysatay caruurta iyo hooyooyinka iyo xaaladda waalidka abayaasha iyo hooyooyinkaba meesha qolloji intaasani joogeen waxay iyagu tabayaan isleeyihiin waxaas aan u baahannahay xaaladdu si guud bay uga qoraysatay annagu laakiin waxaan u sheegnay inuu jiro qorshe aan diyaarinay qorshahaas oo rabno inaan dadka barakacayaasha ah nolol jan ku meelgaarka ahee aanayna hubin sidii aan u dejin lahayn ay naga caawiyaan qorshaha aan diyaarinay wax anagu aan awoodno wixii naga maqan wixii ka geysan karaan waxaas oo dhammaan soo bandhignay qorshaha qoraalana waan la wadaagnay waxaan rajayn inaa kulli arrimaha inay naga caawiyaan sidoo kale abaarta hadda deegaanka aan ka baqayno inay nagu dheeraato iyo culayska ay nagu keenayso waan kala hadalay iyadana kulley waxaan rajaynaynaa inay jawaabo degdeg ka bixiyaan waxaa xusid mudan Stephen oo madaxa WFP waxaa hadda nagaga xidhan oo dhinaciisa ka dhammaatay laakiin dhinaca federaalka ka taagan raashinka dadka barakacayaasha iyo dadka abaaruhu saameeyaan iyo raashin waxaa jira la diri jiray hadda ka hor marka waqti u baahi badnaa hadda waa ka raashinkii qaar ka mid a bakhaaradu ku jira in waqti badan oo process iyo bureaucracy lagu dhameeyo dadkiina ay wixii u baahan yihiin marka beri subax isaga xaggiisa WFP iyo qoladan heer federaal baa wax kala saxeeda isaga xaggiisa noo ballanqaaday inuu ka dhammaatay laakiin qolada federaalka beri subax ayaan ballansannahay inaan adisaba ku kulanno iyaga waxaan rajaynaynaa intaan bal culay saarno inay soo daayaan si dadka raashinka loo gaarsiiyo taa laftigeeda qorsho yaroo annaga noo gaarahoo Stephen iyo aan wadanay intii hadda aan fursadda imaanshahan aan kaga faa'iidaysanay baa ahayd marka si guud waxyaabahaasaan laga wada hadlay mashaariicda ay wadaan ama ha ahaato cuntadan taageerada ah ama ha ahaato kuwan maxaan ku dhahaa hay-adihii hadda ka horeysoo taageeran sida Somali Microfinance ama barakacayaasha ay caawinayaan waxaa jira waxyaaba ay gaar u siiyaan hooyooyinka uurka leh iyo ilmaha yararka ahi ama dawooyin iyo cuntooyin gaar a isugu jiro oo dadka kale ayna helin inaan uga mahad celinno marwogiid habaasi oo ku magacaaban xilka safiirnimo wax ka yar muddo laba bil ah ayuu deegaanka soomaalidu u noqon doonaa deegaankii labaad ee ay socdaal ku soo gaadho walow ay xusuud mudan tahay in safiirkii ka horreeyey ee Mark Raynor uu laba jeer oo hore socdaal ku yimid deegaanka soomaalida intii uu isbeddel ku dhacay kadib taasi oo muujinaysa furfurnaanta iyo xidhiirka dhow ee ay xukuumaddu la leedahay hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamka iyo weliba shaqsiyaadka xukuumadda ku garab istaagi kara wax ka qabashada arrimaha baahiyaha bulshada hagaag haatanna waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka soomaalida mudane cabdulaahi xasan helow guddoomiye ma maqlaysaa cabdulaahi siciid cumar cabdulaahi xasan aad baad umahadsan tahay ma maqlaysaa siciid cabdulaahi siciid cumar sorry waxaa jirtaa dadaallo ku aadan dhanka howlaha kiisaska ama hadhahde soo gala ee maxkamadda inay maxkamaddu waqti xaadirkan dambe ay ku howlan tahay dardargelin howlahaasi ah balsede ayay idinku hirgaleen howlahaasi inaad fulisaan aad baad umahadsan tahay wariye horta isbedelka ka dhacay deegaankeenna dhammaantiis uu dhan yahay waa isbedelka ayay ka mid ahaayeen maxkamaduhuna in maxkamaduhu isbedel lagu sameeyo baa naga goolnayd marka markii deegaanka aan la wareegnay waxaan sameynay maxkamadda waxaan ku sameynay dib u habeyn dhammaanteed oo garsoorayaashii hore joogay
dib loo habeeyay marka dhamaan garsoorayaashii baa dib loo dabargeliyay oo la qiimeeyay wixii wanaagsanaa baan howlgelinay wixii kalena markaas waan iska reebnay taas markaa waxay noqotay inaan markaa dacwadihii iyagoo ka ahayd inay dadka helaan go-aan degdega go-aan degdega taasoo markaa aan jaangooyo ku sameynay dacwadihii iska socon jiray weligood taasi waxay ahayd isbedelkay koo ka ahayd taa waxaa kaloo loo raacsan in xitaa dacwaduhu ay noqdaan go-aamada aan siinayna inay noqdaan go-aamo taya leh markaa saddexdii sare ee ugu dambeysay marka aan maxkamadda maamulkeeda aan gacanta ku haynay xitaa rafcaanadiina looga qaadanayay maxkamadda sare maxkamadda guud ee federaalka wax la soo buriyey dacwado la soo buriyey oo dibna loogu soo celiyey ilaa imika way yar yihiin dhammaan waxaana lagu raacay go-aamadii hore aanu gaarnay taasina waxay ku tusaysaa markaas wax la yidhahdo in xitaa go-aamada aynu bixinno maxkamadeen ay tayo leeyihiin ta kale waxaan jaangoynay sanad kasta faynasha soo gala inay sanadkaaba dhammaadaan alxamdulilah taasina way noo hirgashay marka intaas aan kuu sheegaya hadda waa isbedelada aan ka sameynay maxkamadaheena deegaanka oo run ahaana la taaban karayo oo ka muuqda taana inaan ilaa kasii kordhino oon sii dardargelinno baan markaas noo qorshaysa walaal aad ayaad u mahadsan tahay bal si loo gaadho dadaalkaasi kasii sarreeya islamarkaana laga gaadho natiijo wax ku ool ah dabcan fariin noocee ah ayaad u diraysaa maxkamadaha deegaanka waxaan u dirayaa deegaanka dowlad soomaaliyeed oo dhan iyo cidda maxkamadda macmiil la ah hadda waxaanu ku howlannahay cabashooyinka inaanu mogtahay u samayno schedule ama cabashooyinka meel la geysto baanu samaynay marka nin kastoo cabasho ka qaba maxkamadaha koo wuxuu ku horeysiinayaa haddii maxkamadda degmada tahay guddoomiyaha maxkamadda degmada haddii go-aanka guddoomiyaha maxkamadda degmada uu ku qanci waayo wuxuu u qaadan karaa cabasho kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka haddii guddoomiyaha maxkamadda gobolka go-aankiisa ku qanci waayo maxkamadda guud maamulka gudduga garsoorka ayuu cabashadiisa la imanayaa inta markaa dariiqaasi waa dariiqii aanu samaynay cabashooyinka cidda ka qabta cabasho maxkamadaheenna taasina dad ayaan u dhignay firfircoon oo cabashooyinkooda ka jawaabaya marka waxaan ku wargelinayaa bulshada in ay soo raacaan dariiqaas aanu samaynay cabashada taasi wataa mid kalena waxaan raacsanayaa shalay wareegtaan soo saarnay oon usoo saarnay dhammaan maxkamadaheenna oo dhan waxa weeye guryaha qabaleeyada ama guryaha dowladda maxkamadaheennu hadda awood inayna u lahayn baanu ogaanay maxkamaduhu marka wax ku saabsan dacwado ku saabsan guryaha qabaleeyada iyo guryaha dowladda maxkamadaheennu ma qaadayaan haddii ay jiraan kuwa horey loo go-aamiyena fulintaas ma soconaysa maaha marka cidda moogtahay go-aan maxkamadeed lagaga saarayo guri qabale ama cidda amar maxkamadeed laga saarayo guryo dowladeed waa inay cabashadooda la yimaadaan maxkamadda guud taasna waa farrinta iga tahay ta labaad waxa weeye dadweynahaynu inay mogtay maxkamadeena sisarka ay sameeyeen ay garab joogsadaan oo wixii ay arkaan musuqa oo ku saabsan maxkamadda ama qabyaalada ama deexa inay noo keensadaan cidda samaysay cidda qabyaaladaa samaysay cidda musuqaa samaysay inay noo soo wargeliyaan oo ay noo soo sheegaan baan ka cunsanaya dadweyne dhammaantood cabdullaahi siciid guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka soomaalida aad ayaad u mahadsan tahay haatanna wararka kale ayaanu u tallaabaynaa daawadayaal mas-uuliyiin u hogaaminaya madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar ayaa soo kormeeray jidadka laamiga ah ee laga fulinayo xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray wadooyinka laamid ah ee ka socda magaalada jigjig oo isugu jira kuwa dhammaaday oo adeega bixiya kuwa gabagabo maraya iyo kuwa meel dhexe marayo ay ka mid yihiin wadada isku xidhaysa cilmi baadhista iyo xaafadda shanaad ee magaalada jigjig oo ay xukuumadda deegaanku fulinayso shaqadeeduna bilowtahay kana mid a ee shanta wado ay xukuumadda heer deegaan wado dherarkeeduna dhan yahay 2.96 kilomitr laguna soo gabagabayn doono muddo 3 bilood iyo badh ah
wadada Sheikh Nuur Ciise oo gabagaba maraysa dhererkeeduna dhan yahay 2.73 kilometer wadada laamida ah ee Ducaale oo hadda adeega bulshada u bilowday wadooyinkan ayaa waxa ku baxaysa duul lacageed oo dhan 724 milyan oo bir mudane Xasan Maxamed wasiirka xafiiska madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa warbixin dheeriyah naga siiyay ujeedada kormeerkan maanta waxaan kormeer ku soo maray wadooyinka laamiyada ah ee ka socda magaalada Jigjiga laamiyadaas oo isugu jira saddex nooc isugu jira ama oranaya saddex heer isugu jira heerka koowaad oo ah kii ay heer deegaan dhisayeen marka ilaa shan wado oo ay heer deegaan dhisayaan baa tan tii taaganahay taytii u dambeysay tan hadda reed oo feegi oo dhan ayaa maxaan ku dhahday la dhameystiray hadda waxaa bilaabmaya in excavationkii ama qodaalkii la sameeyo drainage systemkii iyo goobihii biyuhu marayeen qaybo ka badan qayba badan oo wixii toga bariga ka xiga oo dhan waa la soo dhameeyay wixii galbeed ka xiga ilaa wadadan Kaaramar hospital isku xidhi lahaaba hadda harsan waxaan filaynaa marka wadadan lafteeda inay ku soo dhameystiri doonaan qoladan jeynaha qaadatay wadada ama qandaraaska qaadatay ilaa saddex bilood iyo bar sidee hadda qorshuhu noogu jirta wadooyinkii kalena way soo dhammaadeen waxaa gabagabo maraysa wadadii hadda aan soo marayna ee Sheikh Nuur Ciise oo iyadoo ah 2 kilometer iyo 800 kilometer marka waa 3 kilometer oo wax yar la weeyaan waxaa kaloo oo marka hore u dhammaaday wadadii Ducaala dhammaatay waxaa dhammaatay wadadii Ayardega dhammaatay TGG University baa dhammaatay wax yar baa wadada Ayardega ka dhiman in la isku xidho Jibriga iyo wadada 30 la isku xidho wada kaloo waxaa jirta iyaduna si cusub aan ugu soo daray oo wadada Jigjiga University ka timaada markii ay Jibriga soo gaadho halkaas ay ku taagan tahay iyadaas inay baxdo oo wadada TTI-da dul marta in lagu xiro oo wadada lafteedana ilaa 30 lagu xiro iyada lafteeda waa lagu aamiyay qorshaheedii hadda waxaa la wadaa qiimeynteedii Red Foyga iyo waxyaalihii laga dumin lahaa in la qiimeeyo kadibna dhismaha la bilaabay noqoni marka wadooyinkaas oo dhan waxaa wadaa waa heer deegaan heerka labaadna waa heerka heer federaal waa wadada 30 kilometer oo wadada 30 oo dhinaca koonfurta magaalada ka marta taas ayaa iyadana qandaraaskeedii la bixiyay oo wasaaradda jidadka ee federaalku ay bixiyeen waxayna hadda maraysaa in Red Foygii ama dumintii guryihii ku soo galay wadada in la dumiyo ayay maraysaa maalin dhowna way shaqada bilaaban doonta haddii la yiraahdo qaybta saddexaad ama heerka saddexaadna waa heerka ay fulinayaan maamulka magaalada Jigjiga kuwaasi waa 4 wado weeyaan oo laamiya 4 wado ee laamiyadiihii waxay hadda marayaan in la dumiyay jidada guryihii la dumiyay la dhameystiray qandaraaskoodii hadda tartankii uu socdo maalin dhowna in la maxaan ku raaday bixiya qandaraaskay noqon iyo la waargareeyo deedna si degdeg ah uu bilowdo dhismuhu waxaan filaynaa muddo aan badnayn in lagu soo gabagabeyn doono 4 wado waxa iyadana qorshaha noogu jirtaa sanad walba in laamiya loo qabto magaalada Jigjiga oo caasimadaha deegaanadu ay leeyihiin iyo caalamka yani caasimadaha ay leeyihiin ay la jaan qaado ay la mid noqoto hadda ka hor waxa iska ahayd meel uun la marginalis gareeyay oo aad loola haray oo aan haba yaraatay wax la jeclaaliyo una joogin bay ahayd saa darteed hadda sanadka 2014 waxaa noo qorshaysan labadan wado ee ka yimaada bariga ee magaalada soo gaadha laamidan Kaaramardha soo gaadha masaydka ku soo dhaca ee midna Ayardega aan leenahay midna hadda aan taaganahay ee soo maraysa cilmi baarista ilaa iyo qabalihii shanaad labadii wado ee ka qaadi lahaa ee galbeed uga saari lahaa jaamka magaalada ama culayska ka saari lahaa in la qorsheeyo oo miisaaniyadda 2014 lagu daro ayaan isla qaadanay middaas marka waxay noqon doontaa mid magaalada wax badan ka bedesha ayay noqon doontaa marka laamiyada magaalada Jigjiga ma noqonayaan mid kuwa halka ku istaaga kuwa sii socda sanad walba wax la qorsheeyay noqon doonaan magaalana kama soo hadho laamiyada infrastructure kama soo hadho haatanna wararka caalamka dowladda Kenya ayaa hay'adda arrimaha qaxootiga ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa digniin ku siisay inay albaabada isugu laabta xiriyaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma dowladda Kenya waxaa kaloo ay hay'adda ka codsatay inay si qorsheysan dowladda Kenya ayaa hay'addaasi ka codsatay inay soo qorsheeyaan xiriyahaasi lagu xanaaneeyo qaxootiga laguna soo xidho muddo 2 toddobaad ah gudahood wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya Fared Matiano oo wadahadal la yeeshay wakiilka hay'adda UNHCR ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa sheegay inuu mas-uuliyaddaasi ay ka saaran tahay
qaxootiga isla markaana uu san jirin xal kale oo kaasi ka baxsan ayna mudan tahay in albaabada loo laabo macluumaad laga helaya hay'adda UNHCR ee qaxootiga adduunka ayaa tilmaamaysa in xorada qaxootiga ee dhadhaab la aasaasay sanadku markuu ahaa 1992 ee tirsi taariikheedka reer yurub dawladda Shiinaha ayaa soo saartay warbixin ay shaaca kaga qaaday in sanadkii tagay 2020 ay dawladda Mareykanka geysatay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha warbixintaasi oo ka hadashay inuu Mareykanku xaaladda safmarka ee fayraska COVID-19 uusan sidii ugu habboonayd u maareynin oo isla marahaantaasina ay cudurkaasi fayraska corona u dhinteen in ka badan 500,000 oo muwaadiniin dalkaasi ah taasina ay noqonayso mid muujinaysa sida xun ee dowladda dalkaasi Mareykanku ayna cudurkaasi u maareynin waxayna arrintaasi abuureysaa bay warbixintani tilmaantay in shacabka dalkaasi ay ku riday kalsooni darro dhinaca dowladda ah waxaa kaloo ay warbixintu xustay in arrinta ka dhacday Capitol Hill iyo sidoo kale dilkii foosha xumaa ee midabka ku salaysnaa ee booliska caddaanku ay u geysteen madowga. Waxaag daawadayaal intaas ayaan ku saafmeereynaa warkii laantaafka Soomaaliga ee telefishinka qaranka intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono xadunkaga tagaynaa nabadgelyo.